dabkan ayaa waxa uu ka dhashay kaalin shidaal oo ku taalo ka soo horjeedka cisbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dabka ayaa waxa uu sababay khasaare isugu jira burbur hantiyadeed iyo dhaawac laba qofood. Dabka ayaa sidoo kale waxa uu ku fiday goob ganacsi, taas oo u geystay burbur lixaale. Qaar ka mid ah ganacsatada hantidooda ku burburtay dabka barqanimadii maanta ka kacay kaalintan shidaal oo ku taalo ka soo horjeedka cisbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay warbaahinta ay u sharaxeen khasaaraha soo gaaray hantidooda. Waa dabka wuxuu ka kacay qoladan shidaalka naga xageysa qaraxaa dhacay. Marka kadib waxaana soo galay wiilkii oo shidaalka gedaayo oo holcaya. Saacadigeed wiilkii intaan daminayno ku mashquulsanaynay ayaa dabki nagu imaaday. Marka waxba kama badbaadinin, saasayna waxu dhaceen. Wiilkii oo shidaalka gedaayay iyo wiil kale oo booyada shidaalka la socday labadaas sax ku noqdeen. Marka wax kale hadda wax ku noqdeen. Tirada guud waxay ahayd gaabta shidaalka iyo farmashigaan oo aniga aan leeyahay iyo meel xoogaa bacadle iyo kostomaatika isugu jirto meelaha haweenka lagu qurxiyo. Marka intaasaa hadda ku baabaday, laakiin khasaarada ugu weyn qofkay soo gaartay aniga weyn. Aniga waxaan lahaa intaa burkiyeerkaan dhalan lahaa, qalab fara badan ku jiray, ka dumarka lagu dhaqo, midka aroosyada lagu hagaajiyo, dharkii aroosyada, wixii cilaanka, muraayadihii, kuraastii, hal shay aan badbaadsanno ma laha. Dhinaca kale, qaar ka mid ah shaqaalaha gurmadka degdeg ah ee dabdamiska ayaa waxa ay warbaahinta ugu warbixiyeen khasaaraha dabka uu dhaliyay. Waa isku jir farmashiyo iyo meel xafaayadii dukaan caadi barisi iyo waxyaaba lagu gado. Marka ilaa maadis ilaa waa soo doorgabay anagoo waxa imaanay meesha dabka aad u weyn yahay. Shan guruuga isku qaybinay, falaba meelaha kasoo gelinay. Alxamdulillah, hadda dadku waa damay, waa la dagaalamay. Marka imaanayna dad qaar gudaha ku jira waa la sheegay, laakiin waa inta imaanay. Marka imaanay laba qof gacmaha gudaha laga soo bixiyey maya oo caadi fiyo, laakiin dadka gadaashiis guriga ku jira dadkii sufeeyey guriga iyo dambeeyey, laakiin waa laga soo bixiyey. Waa ka keen maya xaafada kuma fidin. Intuu marka imaanayna intuu ku ekaayo ilaa haddana ku egyaa shantan qol uu ka kacay. Marka imaanayna shantii qol uu ku egyaa karantuuna ka kacay. Bismillah, anigoo magacaygu yahay Maxamed Shariif, kana mid ah shaqaalaha gobolka Banaadir. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa kooxda dabdamiska gobolka Banaadir. Maalin kasta waxaa gubanaya hanti Soomaaliyeed, waxaan ku baaba'aya xoolahayagii. Nasiib darro, xaruntii gobolka Banaadir, dabdamiska qaranka Soomaaliyeed oo ku yaala derbiga Banaadir, waxaa lagu degan yahay si macno la'aana bililiqo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu baaqi lahaa inay u banneeyaan dabdamiska wadooyinka iyo boosashinada ay deganaayeen si ay uga hortagaan dhibaatada dhacda sidaan oo kale. Intaanay xoolo baabi'in, dadna wax ku noqon. Waa nasiib darro inaan hantidii ummaddu lahayd haysanno, dhib markuu dhacana u qaylinno. Aad bay nasiib darro noogu tahay. Soomaaliya ha noolaato, idinkuna noolaada wariyayaal. Aad baad u mahadsantihiin. Deeq Macalin Jiino, JK Sab TV, magaalada Muqdisho. Daawashadaadu waa muhiim. Meel kasta aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1 milyan ee ku xidhan bartayada Facebook si aad uga mid noqoto like gare. Sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kasta aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg app-ka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhno.